عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنوب بجمليا وحن سوق هذا الناس سياسيين مقعودة يموقو دبات خانون وحن كهالليا وكمي ديهاي عكسي ووح بزن يسو جوغي هادي تهاي رادتكي وكلها تقالة دي فرو تكي يكو وما تكهالليا يكو دهان وحيابا عمبارين تهي وسو جدين يا دو كترسي حسبي قاسي حسبي يو دي امي كترد حينا وكسو مدها رنهان تينا كفا إيدا انت بدن سياسة دا وكلبا ميلو وكورو تاسو معروف كوا سياسيين تا انت بدن جمهورية السومالة وكلبا مركا اي ميلو وقود مويدو ميشا كلا ايس ليه ويدين قود ميسا وكورا لكن وحينو لينا حين تدكا لقوه دا كدايا وحيابها انت بدن سيكا الفقوقية اما كالفقوين ايا حالكنا وما بحنا فقوق لكن وحيو بحان تهي وحكا غبشو ايا قعنسين بلوش دا عالمكا ايا كوا دالكا كسو جيدا ايا كوا ديگان دا انو قدو ايا كوا دهان ادكسو حكا ترسوا ايا نمركاسي اقو بورونا لكن انا نوحل كان نوو اسكو عمبارينو ويكرربان تهي حدا تهي سياسيغا مركاسي وكوريا قيبها كالدوان اي كلبا وسليا هاي وحد كاليسا منافعات كحورانا وقصو تنادي سياسة ده كالدوان اي كوركوركا رونهانتي حتى ماي بحدا بيجي مليا وحانا دوليان هاي كودهان دادكا اي الدلكا كودهان بلشديدو حاو ميدودو كودهان عرما هاسي دالكا صوفو تصاري اي بربركي وينا يا دخالها يعني السوق وهين ونغنيا مد بحدي سلي رونهان تينا آن وبحرين يسكو الحريح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضل هدان نقو سبتانا هاي لوبين سبسكرايبكا وهادو لينا هاي رمضان كريم. إنا لله وإنا إليه الراجعون. مشرح حمد حوينا حسبي وطني دكتور محمد عبد الرحمن محمد عبد الله وحاول ما انت كوه لنيني socdaal oo mar kale ku yimi halkan isagoo dadka la qaybsanaya duruufta haysta iyo masiibada dhacday raadkii ay ka tagtay oo aynu dul joogno maanta waxaynu taaganahay xabaal weyn waxaynu taaganahay bartamihii Hargeysa waxaynu taaganahay gubashadii ugu khatarsanayd ee suuqan iyo dalka Soomaaliland magaalooyinkiisa waaweyn ba tii soo marta tii ugu weynay dhowr iyo toddobaatankii ayay mar gubatay halkani laakiin sidan ma ahayn dowlad xooga oo markiiba gacan ku demisa ayaa joogtay mar kale 88-kii dayuurado cirka iyo dhulkaba waa laga garaacay gubashatan ka foolxun baa ku dhacday dadkeeduna fitr faatir buu noqday waana sababta ay dadkani adkaysiga intan lee ku barteen tii ugu weynayd tii 49-kii suuqun baa cidloobay dayuuradina ma jirin gacan nacasnimo iyo dhexdeenno duqoniima ka dhacday ayuun bay ahayd maanta ayay masiibadii ugu xumayd taagan tahay marka hore wuu naxayaa qofka qalbiga jilicsan wuu ooyayaa marka uu soo dhex maro dadkeennii oo bacadka wadhan weli karti leh awood leh isku kalsoon iimaanka ku jira iyo diinta islaamka iyo ilaahooda ay aaminsan yihiin dartoodna subaxay gubteen subaxii ku xigayba u soo shaqo tegey shaqadoodiina mid waliba halkii uu ka bilaabay kii wuxuuni ku adsanaayeen iyo kii wuxuu soo amaahan karay kii faramadhanna halkiisa in lagu quudiyo ay inta kale dadaal ugu jirto oo caawa nafta waynu qaybsanaynaa sida loo qaxaynu barannay sida loo dhibtoodaynu barannay sida looga kabtaynu barannay kartidaasina waa karti aynu leenahay shacbigeennana aynu ku ambaryeynayno maanta mar kale waxa dhacaysa dooxii weynaa ayay dadkii yaallaan mana aha meel lagu sii hadlayn karo guddiyada gacanta ku haya arrintan iyo injineerada halkan taagan waxaanu ugu yeedhaynaa iyo xukuumadda dhexaba dadka in si dhaqsaa dooxa looga raro oo meelo kale oo ku meel gaara loo geeyo mar walba hadhiya habeen weynaga ilaahay baryayna waana xilli roobaadkii aynu ilaahay uga barannay inuu roobdo mar kalena daad baa qaaday caqli xumay inagu noqonaysaa waa in la geeyaa dhul kale oo ka agdhow suuqan halka ay ku ganacsan garanayaan waa suuqan iyo agagaarkiisa un waana la helayaa xarumaha dowladdu leedahay oo bannaan oo fara badan oo dadka la geeyo oo ay si ku meel gaara ugu sii ganacsadaan intaa inta ka horreysa meeshan aynu taagannahay waxay ka kooban tahay 4 qaybood dadka masiibadu ka soo gaadhay anigu waxaan ka mid ahay kuwii ilaahay u suurta geliyey markii dibdhaska la dhisayey inay mas-uul ka noqdaan dowladda hoose mid ka mid a wasiirkii daakhiliga ee u dambeeyey waqtigaa wuu joogaa maayaradii
magaalooyinka dumay ama magaalooyinka dalka lagu soo noqday qaar kamid ah oo Cabdalla kamid yahayna halkan u taagan yahay anu maayir ku xigeenkii Cali Asad baan ahaa maxamed xaashi cidmi ayu naga horeeyay oo maayir ahaa waa kuwi bilaabay baan nahay dib u dhiska maanta halkan la joogo ee sameeyay inta uu ka kooban yahay dadka qaxayna in makan idin sheegaya ama dadka barakacay waxay ka kooban yihiin dadkaasi magacyo kale leeyihiin dad ay ku jiray oo jadka jad iska dhaxlayay dhismaha weyn ee ay dawladda hoose leedahay maaha dawladda hoose leedahay oo ka koobnaa sariibad iyo khudrad iyo hilibbaha lagu iibiye iyo qaybtii weyneyd ee bacadlaha qaybta kale waxa la yidhaahdaa bacadyaal waa dad subaxii soo kalaha kaariyoonkooda ama wixii kale weelay dul saaranayaan alaabta iibinayaana habeenkii bacd ku dul xidha oo kaga hoyda qayb kale oo saddexaad waa qayb hadh kiraysata hadhka ay kiraysteen ama waddo hore ah ku yaallo oo dalad ha samaysto ama aqal dhisnaa haj ku jire qaybta kale ee muhiimka ah waa dadkii ilaa intay hargeysiba jirtay dhismayaasha meeshan ku xeeran lahaa ee iyaguna ama iyagu ha ku ganacsadaan ama ha kireeyaane dhismayaasha iska lahaa intaasoo qof ayaa u baahan maanta in aynu u samayno meel ka duwan meeshii hore oo ay ku iloobaan xanuunka soo gaadhay haddii markiiba kuwii lahaa xaq bay u leeyihiin oo cidi kama qaadi kartee dhismayaasha sharciga lahaa ay dhistaan ama loo dhiso haddii kuwii harka ahaa dhismo cusuboo soo kordho wax laga siiyo haddii kuwa ku xiga ee bacadyaalka iyagana wax laga siiyo haddii sariibadda oo aada ugu yarayd suuqa weyn ee hargeysa oo inta hilibka lagu iibiya ay yarayd oo inta khudradda lagu iibiya ay yarayd oo miisaska ay u baahan yihiin ay ka badan yihiin inta ay imika haystaan loo kordhinayo haddaynu dabaqyo dhisayno iyo haddaynu dad cusub ka soo kordhinayno waxaa xaq u leh dadkii cadceeda ugu soo samray dadkii guryahooda ka dhistay dadkii hore ugu ganacsan jiray wixii ka soo hadha dawladda hoose ayaa u qorsheyn doonta ciddee muwaadiniinta ee xaq u leedahay mid kalena dadkeenna waan uga digayaa meeshan cid gaari ma laha qolo ma laha qolo necebi ma jirto qolo u gaaraho jecelina ma jirto meeshan waxaa leh hargeysa oo dhan weliba maanta dadka ku barakacaya ku cayroobay reer hargeysihii hore oo keliya ma aha ha ismoodina idinkoo keliya meeshan waa caasimaddii dalka suuqanna waa suuqii ugu weynaa caasimadda dalka laxa jeclaa dhammaanteen inaga haysaa inaynu dhammaanteen u wada oyno inaynu dhammaanteen u wada dadaallo inaynu dhammaanteen qalbi isku mida dib ugu dhisno ayaa loo baahan yahay ee aynaan innagu isriixriixin taa dadkaa ku dayacmaya mid kale waxaan leenahay musharaxu imika mar dhow uu guddoonsiinayaa guddiyada halkan dallaayado waayo dadka ayaanu aragnay baahida ugu weynay maanta qabaan waa cadceedda ay yaallaan waxay isaga dhigaan cadceedda iyo biyo ay ka badaan oon kuwa biyaha iibiyana waxaanu leenahay kartoonno biyaah subaxii la kaalaya oo deeqa oo idinku aad ku deeqdaan oo u qaybisaan dadka qofkii laba midhba intiina keentayna waa ku mahadsantihiin shirkadaha hore dalladaha u keenayna way ku mahadsanyihiin kuwa aan weli keeninina dalladaha la soo gaadhaan oo ha ugu deeqaan muranka kale ee la sheegayo ee la yidhaahdo meel baa la isku haystaa meel la isku qabsan karaa ma jirto dawlad baynu nahay shuruuc baynu leenahay shuruucdeennaa dalka ku ixtiraama dawlad hoose iyo dawlad dhexba mid waliba inta ay ku leedahay ayuunbay qaadanaysaa meeshanna ifiyo aakhiraba ilaahay iyo sharcigeennuba wuxuu ku og yahay golaha deegaanka ee la doortay dawladda iyo xisbi mucaarad iyo cid kastoo kalaba waa inay gacan un ku siiyaan wixii laga qabanayo annaguna musharaxu madaxweynuhu wuxuu hadlay shalay maanta wuxuu diyaar u yahay oo uu shalayna ugu baaqay dunida iyo dadkaba inay ka qayb galaan mar dhow waan ogahay inay odhanayaan deeq muxuu siday musharaxu imawaan idiin sheegayaa musharaxu deeq wixii uu siday markuu qof yahay waxa ka weyn horta marka hore isagoo dunida iyo waddani iyo shacbiga soomaalilan oo dhan ugu dhawaaqay oo ugu qayliyey in ay halkan waxay dadaal hayaan geliyaan marka labaadna si shakhsiya wixii uu kaga qayb gelayay iyo xisbi ahaan munaasabad kale oo ka duwan tan oo ilaahay hortii ah ayay ka dhacaysaa ee ma aha
mid aan uga baahan tahay dadkiisa uu la uu calool xumaaday mid isaga loo weydiinayo wax maaha waxaan intaa ku soo ururin lahaa ilaahay hay meeshan iyo dadkeena horta marka hore waan ku ambaryaynayaa qalbi adeega iyo samirka ay samreen ee ilaahooda ku xidhmeen marka labaadna xanafta yar kuwa dhex dhigaya waxaanu leenahay waar ka daaya kuwa kale ee damac ka dhex geli kara inay masiibooyinka had iyo jeer qaar baa isku dayay inay ka dhex faa'iidaane masiibada halkan faa'iidu kuma jirto maanta kuma jirto meeshii kale laga dhex baadi doonayo laga baxdi doono